qofka Soomaaliga marka inuu meel wasakhaysan oo mataqaana 20 sano ka hor wax ka gadan jiray inuu hadda wax ka gato wax ku kalifay ma jirto hilbihi ayaga xalaal la keenay koska yaalaan maxaan ku iraadaa ii sheegeen cunadii oo mataqaana karsan oo mataqaana xalaal la sameeyay waafeedyadii hadda xalaal ku soo wada qortay tartanka competition ka bartay annaga marka wali standardkii madowga ama khayd madowdii baan wali fadhinaa dadku ma taagna waagi hore ay ku qasban yihiin kuguma khasbana marka waagi dadka Soomaalidu ay wax kala gadan jireen way soo yaraanaysaa aad u soo yaraanaysaa hadii hadda economic si xumaadana waxa qof walba wuxuu aadayaa mataqaana kulli barnaamij baan ka sheekeyn doonaa dibka iga maray mataqaana meel Soomaali meel state of Minnesota magaalo kamid ah business ka furay businesskii marka shida iga martay sababtoo assessmentiga aan sameeyay iyo dadka Soomaalida aan ku xisaabtamay iyo dadka islaaxay ka gadanayaan iyo saysan igu baahnayn ma sha Allah magaalo Rochester markaad aadi jirtay ina habeenka la waa hawshaas qisa ka sheekeyn doonaa laakiin su'aal baa soo socodjay bile maqaayad goorma la hansatay tii ku taal Franklin sanadkee ahayd waxaan furnay 1999 baan furnay 1999 baa ahayd Soomaaliya 1999 magaceed muxuu ahaa wax taariikh restaurant